الرحمن الرحيم رمضان كريم وانا قدومي انا قد طبعا قرار الرشيد قدوم قضاء شعبك اللي انا شرفت له الحمد لله اللهم صل مدن قدومي مدن قدومي حبناها قدقة قبل قرارة در قلها شعبك والوضعين هذا مرتي شرفت بعض صحافة إلى مدى أمنك مدن يالي مروين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام كذب مدن يالي مروين وحا شرفية إن أنا هلكن سوء استاقو أني قواه مشرح وتاقن حلقة قدومي بحيان كواد قلها شعبك baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo xil aad u weyn mudantii sano leh marka laga hadlayo howlaha qaranka mudan gudoomiye xilbanaan sharafta leh Soomaaliya maanta waxay maraysaa isgoys qatar ah inaan qatarta ka badbaadinana innaga inaga rabaa oday iyo dhalinyaro rag iyo dumar intaba wadada kaliya ee aan badbaado iyo horumar aan ku doogsan karno aan ku gaari karno waa in aan gacmaha isqabsanno qalbiyada iska wada jirno mas-uuliyadda dalkana si wada jir ah u qaadano aniga oo soo istaagay in aan xaqiijiyo aniga waxaan soo istaagay in aan xaqiijiyo in dhalinyarada xilibanada ah door sharaf leh ka qaataan dib u dhiska dalka iyo saldhigida sharciyada iyo xeerarka umadda lagu hagayo sidaa darteed waxaan isleeyahay dhalinyaranimadu waa cudud iyo caqli nadiif ah ayna tahay inay u adeegaan dalkeen hadii aan ku bilaabo taariikhdeeda kooban waxaan ku dhashay kuna barbaaray magaalada Muqdisho ilaa iyo heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda oo aan ka diyaariyay maamulka imaaraynta waxaan 17 sano ee la soo dhaafay u shaqeynayay hay-adaha kala duwan ee dowladda si gaar ah waxaa sharaf ii ah inaan ka soo shaqeeyay golaha shacabka baarlamaanka sagaalaad oo aan ka mid ahaa howlwadeenadiisa waxaan sidoo kale la soo shaqeeyay hay-adaha dhaqaalaha iyo dowladiska dowladda federaalka Soomaaliya aniga oo ka duulaya dastuurka kumeelgaarka iyo xeerasaadkii golaha ee siiyay xaqa hadaljeedinta maanta haddii aad doorataan waxaan diirada saari doonaa qodobada soo socda qodobka koowaad madax bannaanida golaha shacabka iyo qeyrinta kala arag duwanaanta mudan gudoomiye xildhibaanada sharafta leh si guud baarlamaanka federaalka waa hay-adda ugu sarreysa dalka golaha shacabka waa matalayaasha shacabka Soomaaliyeed aniga oo si dhow ula shaqeynaya gudoomiye golaha shacabka gudoomiye golaha si waajibaadkiisa u guto madax bannaani oo waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo xeerasaadka waxaan ka shaqeyn doonaa inaan waajibaadkeena u gudanno haddii ay ahaan lahayd sharci dejinta la xisaabtanka xukuumadda kalsoonisiinteeda ama kala noqoshadeeda iyo howlaha kale ee dastuurka golahani waajib sharci u siiyey waxaan ballan qaadayaa in golahani noqdo madal laga tixgeliyo xorriyadda ra'yiga isla markaana u shaqeeya danta qaranka Soomaaliyeed kala arag duwanaantuna ayna noqon mid curyaamisa howlaha golaha dhammaystirka dastuurka mudan gudoomiye xildhibaanada sharafta leh sida aad la wada socotaan dastuurkeenu waa qabyo muddo ka badan 10 sano baarlamaanka sagaalaad iyo tobanaad ayay ahayd inay ka shaqeeyaan dhammaystirka dastuurka daruufo jiro awgiis way u suurtageli weysay baarlamaanka 11aad howlaha ugu weyn ee hortabinta u leh waa dhammaystirka dastuurka haddii aad doorataan waxaan ka shaqeyn doonaa in dalku yeesho dastuur dhammaystiran dowrista iyo ku dhaqanka xeerasaadka golaha haddii aad doorataan waxaan ka shaqeyn doonaa ku dhaqanka sharciga si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo xeerasaadka golaha shacabka waxaan xoogga saari doonaa aniga oo kaashanaya gudoonka golaha shacabka in aan lagu tagtifalin awoodda sharci ee galuhu leeyahay si waafaqsan xeerasaadka iskuheynta baarlamaanka iyo wada shaqeynta gudoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay 2 aqal iyaga oo wada jira waa hay-adda ugu sareysa dalka
xilligii la soo dhaafay waxaa meesha ka baxay wada shaqayntii golayaasha, taasoo keentay in shuruuc badan iyo guddiyo badan iyo guddiyo u xayirmaan. Wada shaqaynta guddoonka waa waxa ugu muhiimsan ee saldhig u noqon doona guulaysiga waajibaadkeena qaran ee na saaran. Haddii aad doorataan, waxaan ka shaqayn doonaa midnimada baarlamaanka anigoo kaashanaya guddoomiyaha golaha iyo ku-xigeenka labaad si baarlamaanka u guto waajibka qaran ee saaran la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Mudan guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, la xisaabtanka hay-adaha dowladda waa waajibaadka ugu weyn ee xilgudashadeenna si waafaqsan sharciga. Waxaan ka shaqayn doonaa in golahu guto mas-uuliyaddiisa. Haddii aad doorataan, golahan ma noqon doono mid hoos gala xukuumad oo shaqadiisa la afduuba. Waxaan ku shaqayn doonaa inuu yahay hay-adda ugu sareysa sharci dejinta iyo la xisaabtanka xukuumadda, hay-adaha fulinta. Haddii aad doorataan, golahani ma noqon doono mid marti ka ah waajibaadkiisa. Aragtidayda dhallinyarada, mudan guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhallinyaradu waa xoogga ugu badan ee dalkeenna guud ahaan iyo qaaradda nasiibka badan ee Afrika. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 70% inay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed tiro ahaan. Xubnaha sharafta leh ee golaha shacabka inta ugu badan waa dhallinyaro. Taasi waxay inoo tahay fursad weyn oo muujinaysa awooddeenna. Waxaan xog ogaal u ahay xaaladda ku xeeran dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan ogahay duruufta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ku haysta dalka iyo dibadda. Haddii aad doorataan, aniga oo si dhow ula shaqaynaya guddoomiye guddoonka, golahani wuxuu noqon doonaa mid loogu shaqeeyo aayaha dhallinyarada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed laguna dhiso mustaqbal wanaagsan. Gunaanad, waxaan joognaa xilligii dhallinyarada ee hogaaminta dalka ka qayb qaadan lahaayeen, ayna tahay in fursad la siiyo. Golaha sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan guddoon u adeega danaha dalka, danaha ummadda Soomaaliyeed, iyo gaar ahaan dhallinyarada oo aad ogtihiin duruufaha heysta ay ugu weyn tahay shaqo la'aanta, tahriibka iyo xagjiraynta. Duurkan waa duurkii dhallinyarada. Waa mahadsantihiin. Thank you.